madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran oo Osaka ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi, iyadoo halkaasina ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire oo ku sugan istuudiyaha magaalada Garowe ayaa warbixintaasi noo diyaariyay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigu hoggaaminayay oo aan babaxay dalka Itoobiya ayaa si diirran loogu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas. Safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa ka dambeysay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda, ganacsiga, gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala gedisan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo wasiirada dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa horraba ah kulamo uu madaxweyne Gaas la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kaas oo looga arrisan doono arrimo la xidhiidha ganacsiga Puntland iyo Itoobiya kala dhexeeya. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda guud ee labada dhinac. Madaxweynaha iyo wafdigiisa marka ay ka ambabaxayeen Puntland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Kanoonka, waxaa sugootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey, wuxuuna sheegay Gaas in dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi, uu aadi doono arrimo la xidhiira ganacsiga, ammaanka iyo siyaasadda guud ee Puntland. Wuxuu xusay madaxweynuhu in safarkiisa uu qaadan doono muddo 5 bisha. Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ku degi doono socdaal muddo 5 bari ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoonno howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya dhanba. Marka waxaan rajeynayaa waxaa iska arki doonaa madaxda dalka u sarreysa insha Allah, waxaan rajeynayaa in socdaalkaas ku soo dhammaado guul insha Allah. Aad iyo aad mahadsantahay. Soo dhawaada. Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku joogo dalka Itoobiya ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay halkaas inuu kula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana ka wada hadli doona arrimaha ugu muhiimsan yihiin xiriirka labada dhinac ee Puntland iyo Soomaaliyaba. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Garoowe.